bilowga filimka feronica waa gabadh afariyi toban jir iskuulley ah gabadhane waxay lahayd dabeicad weji kaamalihi ah sidoo kalena ixtiraam uma muujiso macalimiinta iyo waalidiinteedaba mar walbana asxaabteeda aya la dooda halka ay waxbarashadan ka keento buundooyinka uga hooseeya si kastaba ha ahaatee feronika markeedii hore way ka duwaneedsidaan hal sano ka hor feronica waxay ahayd gabarh firfircoon sidoo kalena mar walba gasho kaalinta koowaad ee iskuulka si kastaba ha ahaatee fasaxii iskuulka waxay yealatay saaxiibo aad u xun ugu dambayntiina haatan waxay noqotay qof aan ixtiraam u heynin dadka kale sidoo kalena gabadhan waxay qalalaaso kala duwan ka abuurtay iskuulka gudihiisa dhammaan macalimiinta ardayda iyo waalidiinteedaba waxba way ku kari waayeen inay toosiyaan gabadhan dhanka kalena feronicon mar walba ardayda ay ku khasabta fikraddee ayada aaminsan tahay si kastaba ha ahaatee maalin waxaa la keenayaa xafiiska iskuulka intaas kadibna feronicon waxaa lala wadaagayaa buundooyinkeeda hoose ay ka keentay waxbarashada feronicon dhankeeda wax ahmiyad ah msan maamulada hadalkeeda tani awgeedna maamulada ayaa u jaraysa fasax aan dhammaad lahayn maadaama ay akhlaaq xun tahay intaas kadibna feronikan markii ogaatay in maamulada ay nofayce tahay waxay isku dayaysa in maamulada aysasabato si kastaba ha ahaatee maamuladda ayaa ku adkaysanaysa go-aankeeda intaas kadibna guriga waalidiinteeda waxay bilaabayaan inay waaniyaan gabadhooda ayagana waxay u sheegayaan in gabadhooda ay isbeddel weyn ku arkayaan maadaama aysan ku ogeynba dabeecaddan aadka u foolxon waalidiinteedana waxay sidoo kale laadaa sida fronica ay la ciyaari jirtay la qosri jirtay sidoo kalena ay waqti la qaadi jirtay ayada balse haatan ay noqotay qof isbadashay intaas kadibna aabaheeda ayaa usoo tagayaa warqad ay ku qoran tahay iskuul lagu magacaabo miss jenafis iskuulkan ayaana loogu talagalay in lagu toosiyo dadka kibirka badan laguna soo toosiyo waddada silaadal mustaqiimka adaanka kalena iskuulkan wuxuu ahaa mid sharciyadiisa ay aad u aad adag yihiin hronika markay intaa ogaadeyna waxay bilaabaysa inay iska diido si kastaba ha ahaatee waalidiinteedaya in ogolaansiyaha aysan baqasab aheyn in ayada laga helo intaas kadibna maalintii xigtay veronica ayaa loo qaadaya iskuulkii mis jenavis wajahada hore ee dhismaha ayaana u muuqday mid qasri oo kale intaas kadibna waxaanala tusaya maamulada iskuulka mis jenafs dhanka kalena dhammaan ardeeda waxay ahaayeen mid timahooda uu isku mid yahay sidoo kalena waxay u muuqdeen kuwaaan caadi ahaen xoogaa kadibna mis jenafif ayaa la kulmaysaa feronican waalidiinteeda iyadana waxay u xaqiijinaysaa in gabadhooda ay toosin doontaba sidoo kalena guduhood ay kusoo laaban doonta gurigooda sidoo kalena waxay shaaca ka qaadaysaa inay toosisay in ka badan kun arday kuwaasoona ahaa kuwa kibir badan dhanka kale veronigan hooyadeeda ayaa weydiinaysa mis jenafif sababta ay dhammaan gabdhaha u yihiin timahooda kuwa wada siman mis jenafif waxay usheegaysaa in timaha ay tahayba qayb ka mid ah yuniformka tanina waxay cadeynaysaa daacadnimada iyo degnaanta ardayda intaas kadibna gabar lagu magacaabo hether aa kulankooda kasoo dhex galaysa mniwaay barasaasaibaeeda cusub durbadiina hether waxay bilaabaysaa inay salaanto intaas kadibna heether dhegta ay wax ugu sheegaysaa miss jenafif halkanna waxaa soo baxaysa inay ka hadlaysay in feronika ay xanjo ku hor cunayso maamulada iskuulka tanina waxay ahayd sharci aada u adag oo iskuulka gudihiisa ah si kastaba ha ahaatee gabadhan wejikaamalihida ah xanjada ay bilaabaysa inay meel ku dhijiso xoogaa kadibna feronikan waalidiinteeda way baxayaan hether ayaana feronikan u kaxeynaysa qolkeeda gudaha qolka wuxuu ahaa mid xiriiri ah sidoo kalena mugdi ah fronika iyadoodharkeeda hether waxay ka codsanaysaa inay caawiso balse iyada way ka diideysaa intaas kadibna feronika waxay bilaabaysaa inay wax ka weydiiso maamulada iskuulkan ee kibirka badan si kastaba ha ahaatee heyther waxay u sheegaysaa in ayada ay raacayso shuruuc walba wuu leeyahay iskuulka feronika markiila yaartay inay jawaabteeda waxay bilaabaysaa inay m b tri hees ka daarato si kastaba ha ahaatee duurbadiiba hethar ayaa joojinaysaa iyadoona u sheegaysaa in heesaha ay mamnuuc ka tahay iskuulkan gudihiisaht ka horbixitaankeedana waxay u sheegaysaa in master wiilig uu noqon doono kantimaha ka gagaawin doono ayada intaas kadibna siwaxdii xigtay feronica waxay kasoo kacaysaa hurdada xili hore durbadiina waxay soo xiranaysaa yuniformka iskuulka dhanka kalena dhammaan ardayda waxay ahaayeen kuwa quraac cunaya balse arintalyaabkale ayaa ahayd in dhammaantooda mid ka mid ah uusan keylinaynin dhammaantoodana waxay ahaayeen kuwa si ixtiraam leh u hadlaya sidoo kalena wejiyadooda wuxuu u muuqday sidao kuwo robot ah oo kale maadaama dhaqdhaqaaqo iyo hadalkoodaba uu yaraa intaas kadibna feronika waxay aadaysaa jikada si ay cunto usoo shubato nasiib xumane dhankeeda kama helayso cuntada la cunaya subaxdii intaas kadibna muuqaalka ayaa isku jaraya xiisad gudihiisa iyadoona mister david uu bixinayo casharada macalinkane wuxuu bilaabaya inuu ardayda uga sheekeeyo taariikha badan oo hore u dhacay kuwaasoona ku saabsanaa arday kibir badnaa halkani waxaa soo baxaysaa in ujeedka iskuulka u yahayba in dhammaan ardayda ay noqdan kuwa baarayaal ah sidoo kalena dabeecad wanaagsan si kastaba ha ahaatee feronica way ka dhex galaysaa macalinka iyadoona u sheegaysaa in caruurta ay xaq u leeyihiin inay ciyaaraan sidoo kalena ay hadlaan xili walba ay u baahan yihiin arintanne fasalka waxay ka dhigaysaa mid lala yaabo maadaama aysan hore u dhicin arday ka mid ah inuu kasoo horjeesto macalinka si kastaba ha ahaatee david feronica wuxuu u sheegayaa in ayada ay noqon doontaba mid la toosiyo oo dabeecad yeelataa walle waa lagu toosinaa oo cadwa ka hor intaysan xiisadda dhammaaninna david wuxuu weydiinayaa sababta aysan timaheeda usoo jaranin intaas kadibna o banaank iska taagan mis jenafif ayaa xafiiska ku balminaysa halkaasna waxay ku arkaysaa timajaraha mister welch halkanna waxaa la yaab noqonaysaa in mister welg uu cabiraad saarayo madaxeeda sidoo kalena uu weydiinayo da-deeda tanina waxay ka dhigtay miday aad ula yaabto maadaama timajaradu aysan ku xirneynba su-aalo noocaas la mid ah feronica markai ay diidayna timajarahan wuxuu soo bandhigayaa in isbuuca xiga uu mashquul gali doonaba si kastaba ha ahaatee maamulada iskuulka mis jenafif ayaa ku adkaynaysa inuutimaa si kastaba ha ahaatee tani awgeenna master welch wuxuu bilaabayaa inuu u ballanqaado in maalintai xigtaba uu timaha u jari doono tanina feronika waxay ka dhigtay midii aad ula yaabto ay su-aalo badanna iska weydiiso sidaas awgeedna habeenkii iyadoo saaxiibadeeda ay hurdayso feronika waxay bilaabaysa inay alaabteeda arruursato iyadoona doonaysa inay ka baxsato iskuulkan si kastaba ha ahaatee isla markii albaabka u dhawaatay gabar lagu magacaabo kalle ayaa joojinaysaa iyadana waxay u sheegaysaa in marnaba aysan ka baxsan karinba iskuulka maadaama hareeraha iskuulka uu ku xiran yahay koronto sidoo kalena ilaalada iskuulka wuu aad u badan yahay banaanka intaas <muchos> kadibna labadooda way is baranayaan kalea ayaan u qaadaysa feronika qolkeeda intaas kadibna kalea feronika aya tusanaysaa laba ka mid ah ardayda kuwaasoona isku dayay inay ka baxsadaan iskuulkan si kastaba ha ahaatee labadooda waxay ugu dambayntii noqdeenba kuwa lasoo qabtay xoogaa kadibna kaleya waxay sheegaysaa in timahaas loo jarayo ardayda ay tahayba waxaa ardayda ka badelayo dabeecadooda sidoo kalena uekeysiyeyi sidarobotk oo kale intaas kadibna si ay u tusiso tubooyinka fiilooyinka ayay soo dhex galayaan nasiib wanaagna labadooda waxay arkayaan master wiilig oo timaha u haweenaya mid ka mid ah ardayda iskuulka mis jenefif dhankeedana waxay u sheegaysaa ardaydan in ayada aysan waxba ka walwalinba durbadiina ay noqon doontaba gabar akhlaaq leh oo toosan isla markii ay dhahdaen sida timajaraha ayay ku amraysaa inuu hooshiisa bilaabo intaas kadibna timajarahan ayaa madaxa waxa u gelinaya ugu dambayntiina timaheeda si otomaatig ah iyo mashiinka gudahiis bnayanugu dambeyntiina wax yar ka hor gabaan oo ahayd gabar aad u kibir badan sidoo kalena dabeecad xun leh haatan waxay isku bedeshay gabar fiican sidoo kalena dabeecadeeda laga hebaysto feronica oo meelrkadaawanaysayn waxay ogaanaysaa sirta ka dambaysa in ardayda dhammaantood ay noqdaanba kuwa dabeecad leh sidoo kalena amarka qaata dhanka kalena kale waxay shaca ka qaadaysaa in yaraanteeda madaxa uu wax kasoo gaaray taasina ay sabab ku keentay in madaxeeda uu faashad ku dubnaado arintanna waay kahigta in sharciga ahaa in timaha loo gagaabiyo aan lagu fulinin ayada dhankeeda xoogaa kadibna ayagoo labadooda sheekaysanaya kalea waxay shaca ka qaadaysaa sababta aysan uga baxsan karin iskuulkan maadaama ay jirtay gobor la dhalatay ayada ayadana waxay ka baqaysaa in mis jenafif ay waxyeelo u geysato haddii ay baxsato ayada walaasheeda maadaama arintan ay caqabad ahaydna feronika markay intaa maqasheena waxay raadinaysaa xal ay ku badbaadin karto dhammaan gabdhaha ku jira iskuulkan maalintii xeegtay miiska cuntada rniwaxay u bilaabaysaa ardayda inay fooriso si kastaba ha ahaatee maamulada mis jenafif ayaa islamarkiiba qabanaysaa intaas kadibna feronika waxay sheegaysaa in ayada io kale ay arkeenba mashiinka timaha lagu gagaabiyo tanina waxay xanaaq badan ku awuuraysaa miss jenafif iyadana waxay ballanqaadaysaa in labadooda ay kala qaadi doontaba saacado badan kadibna feronika ayaa usoo cararaysa qolka saaxiibadeeda kaleya si kastaba ha ahaatee waxay ogaanaysaa in saaxiibadeeda isla mashiinkii lagusoo daabacay tanina waxay ka dhigtay inay isbadasho dabeecaddeeda sidoo kalena ay weyso halkii qof ee ku raacsanaa baxsashadeeda halkanna waxaan ogaanaynaa kadib markii feronika ay shaacisayba in ayada iyo saxiibteeda ay basaasiyeenba xafiiska tani waxay ka dhigtay in mis jenafif ay mid ka mid ah la harto intaas kadibna feronika aad ay uga xumaanaysaa waxa dhacayo xoogaa kadibna fenonika u isdhiibtay waxay sugaysaa in mis jenafif ay imaadaba kadibna timaha laga soo gagaabiyo kadibna la geeyo mishiinkii kibirka saaraya ee timaha lagu gagaabiyo dhanka kalena saaxiibadeeda hether waxay bilaabaysa inay kusoo booqato qolkeeda iyadana waxay u sheegaysaa in la gaaray xiliga cashada sidaa agan ee labadooda aadaan miiska cashada si kastaba ha ahaatee feronika waxay ka fikiraysaa yaraanteeda waxayna bilaabaysaa inay ka sheekayso taarikh noolleedkeedii xiligii eyareed intaas kadibna hethar ay weydiinaysaa sida ay ugu nool yihiin noloshan cariiriga ah ee awaamirta kala duwan ee la saarayo caruurta iskuulkan balse sida dhacday hethar ma fahmayso waxay ka hadlayso intaas kadibnafronika in saaxiibadeeda ay hadiyad siiso waxayna siinaysaa qalab m b tr ah durbadiina hether waxay taabanaysaa botom ku yaalay mb tr-ga tanina waxay ka dhigaysaa in m b tr-ga uu dhabaq sameeyo dhabaqan oo aad u xooganaane hether waxay ka dhigaysaa inay dhigaha qabsato xogaa xanuun ah kadibne hether waxay noqonaysaa amaba ay ku soo laabanaysaa sideedii hore arintannefronika aad ay ugu farxaysaa maadaama ugu dambeyntii ay heshayba xaalka ugu dambeeya ay ku daaweyn karto dhammaan ardayda iskuulka ee la bedelay intaas kadibna feronica iyadoo waqti iska dhuwanaynin qorshe ay degayaan labadooda xoogaa kadibna feronica ayaa imaanaysaa xafiiska misjenefif iyadana waxay ka codsanaysaa in la geeyo amaba loosoo gagaabiyo timaha labadoodan waxay intaa kadib u jihaysanayaan inay aadaan timajarihii mister welch intaa wadada ku socdeenna feronica waxay bilaabaysa in maamulada iskuulka ay kula hadasho luqad walba aad u xun intaas kadibna feronica waxay bixinaysaa baaq ay iskula ogaayeen hether ugu dambeyntiina hether ayaa mb tr-ga ka daaraysaa microfonk iadhamaan iskuulka dhabaqan ka yeeraya iskuulkane waxay kadhigaysaa in dhammaan ardayda meel kasta ay ka joogaan iskuulka ay noqdaanba amaba ay kusoo laabtaan sidoodii hore ugu dambayntiina dhammaan ardayda waxay dib u helayaan dhamaan xasuusahoodii hore dhanka kalena kale waxay dib u mudoobayaan walaasheeda oo in muddo ah isfaansaneen muuqaalka ugu dambeeya ee filimkane dhammaan gabdhihii ku jiray iskuulka waxay bilaabayaan inay bartamaha iskuulka isku imaadaan dhamaantoodan waxay bilaabayaanina ujihystaan kabaxaan albaabka laga baxo iskuulka halkaas ayuuna ku dhammaanayaa filimka haddaba qaybta su-aalaha daawade ka waran haddii iskuulkan lagu geen lahaa adaga ahaan maxaad samayn lahayd in nagula wadaaga qaybta komenti-ga ugu dambayntiina haddii ay taay markii kuugu horeysa ad soo boqonaysa kanaalka sabskriibe saar sidoo kale gambriyeelka furusi aad marwab u noqoto daawadaha ugu horeeya sidoo kalena like saar muuqaalka wax badan ay naga caawinaysaa mahadsanid